wafdi ballaaran oo horkacaya ugaas Cabdi Xasan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Boocame ee Somaliland ayaa si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Boocame. wafdiga ayaa laga hortagay meel ka baxsan magaalada waxaana loo soo gulbiyay guriga uu ka degan yahay ugaasku magaaladaasi iyadoo dhawaanahan ba ugaas iyo mas'uuliyiinta maamulka degmadaasi ee socdaal lagu maqnaayeen magaalada Hargeysa. maayarka degmada Boocame Faarax Cali Madow iyo taliyaha booliska ee degmadaasi Cabdisalaan oo Faarax iyo mas'uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay ujeedada safarka ay ugu maqnaayeen magaalada Hargeysa iyagoo ka warbixiyay in mashaariic fara badan ay degmadaas oo dhanka horumarinta ay ka qaban doonaan. halkan waxaa idinka muuqda ciidanka qaranka degmada Boocame waad arkaysaan waxay ku jiraan sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen hawlahooda qaran. ugu dambeyntiina ugaas Cabdirashiid Xasan ayagoo mahad celiyay soo dhaweynta ay u sameeyeen dadweynaha waxgaradka iyo bulshada iyo sidoo kale ciidamada sida weyn u soo dhaweeyay wuxuuna sheegay in waxyaabo badan ay uga soo qabsoomeen safarkooda magaalada Hargeysa isla markaana mashaariic badan ay ka hirgelin doonaan magaaladaasi. waan u mahad celinaynaa soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen ciidan iyo shacabba wixii aanu wadnana waxaanu idinku sheegi doonaa barteena Boocame. وما